dadku way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa in aan ku kala duwannahay waxyaabo aad u fara badan, xagga dhirirka, xagga jirka iyo dhanka caqligaba. Balse dadka aan maanta ka hadli doono waa ay ka duwan yihiin dadka caadiga ah ee aan naqaano. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa jira dad u abuuray oo leh mucjisooyin gooni ah. wiilkii carabka dheeraa. wiilkan waxa uu ku nool yahay California ee waddanka Mareykanka. waxa uuna leeyahay carab aad u dheer oo gaaraya ilaa 10 sentimitir, waana mid la yaab leh. Ibrahim waxa uu u dhashay dalka Morocco, waa ninka ugu cagaha dhaadheer dunida oo waxa uu leeyahay caga aad u dhaadheer. haddii aad u malaynayso inaad tahay qof caga dhaadheer, waxaan kugula talin lahaa in aad sawir la gasho ninkan. gabadhan aad u jeedaan iyana waxba kama duwana Ibrahim, oo waa gabadh cagaheedu ay aad u dhaadheer yihiin, waxayna ka mid noqotay gabadha ugu dheer caalamka oo waxa ay ku gashay world record ama rikoodhka caalamka. ma jirtaa in aadan cidiyahaaga jarin ugu yaraan isbuuc? haa, sababtoo ah dadka badankood ayaa sidan sameeya, balse gabadhan way ka duwan tahay oo cidiyaheedu ma jarto, waxa ayna gaarayaan ilaa 7 sentimitir. tima dheere. Fiidnaamiiskan timihiisu waa 9 mitir, ma jaro mana dhaqo, waa qof kale oo la yaab leh. gabadha garka leh. garka waxaa lagu yaqaanaa oo keliya ragga, balse gabartan waxa ay leedahay gar la yaab leh. ninka dhegta timaha ku leh. waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay dhegta timo ku leeyihiin, balse ninkan waa uu ka duwan yahay oo waxa uu world record ku galay in uu yahay ninka ugu dheer dhagaha timaha. yaynaan hilmaamin wiilkan oo isna ah nin dheer, balse faraha ugu dhaadheer caalamka ayuu leeyahay oo gaaray ilaa 31 sentimitir. qaar ka mid ah Thailand iyo Myanmar waxay gabdhahooda qoorta u geliyaan faraantiyo si ay qoortooda u dheeraato. sanad walbana faraanti ayaa loogu kordhiyaa gabadha iyagoo u haysta in ay ka qurux badan tahay gabadha qoorta dheer kuwa kale, balse gabadhan qoorteedu waxa ay gaaraysaa ilaa 40 sentimitir.